ku xidno badda cas 24 tv Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland ee gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta qaar ka mid ah warfidiyanada kula hadlay magaalada Boorama ayaa ka digay khatarta ka iman karta diyaaradaha ka soo degaya Soomaaliland waxaana xukuumadda Soomaaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga baaqay inay joojiyaan muddo kooban maadaama sida uu Sultanku sheegay inay wadamada caalamku ay xireen xuduudahooga sidoo kale Sultanka ayaa sheegay in aanay wali dhaqan gelin go'aanka ee Soomaaliland ku xidhay xuduudaha ay la wadaagto wadamada Jaarka waxaana uu sheegay inay wali ay furan yihiin isku socodka bulshaduna ay sababi karto khatar ku iman karta bulshada ku dhaqan Soomaaliland Sultan Ibrahim Jaamac Samatar ugu horeen arintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay ziyaaradihii ka dibadda ka imanayay oo weli sidoodu socod caalamku oo dhan waxaan ognahay in la joojiyay wax la wixii ziyaaradihii iyo isku socodkii xuduudaha dalalka iyo in la joojiyay xataa magaalooyinka dhexdoodii maanta adeerka caasimadihii ugu waaweynaa adduunka u hawani innaga inoo may dhaadheen arrinkaas isku imaatankii oo sidiisiya hadday tahay hudheeladii waaweynaa hadday tahay majlisadii hadday tahay meelaha isku imanaya weli waa sideedii waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland war khatar baynu ku jirnaa inta ay diyaaradaha dibadda ka imanaya dalka ku soo degayaan weli khatar baynu ku jirnaa sababta loo joojin laayahay diyaaradda Itoobiya ay waxaa loo joojin laayahay ninkii shalay London ka yimid ayaa maanta kula jooga Hargeysa jooga oo Boorama jooga gabi la jooga sidaan wax uga horseyi karan karantiimadii waxba kamay suurtoobin kamana hirgelin ilaa imiga waxaan hubnaa in rag fara badan oo dibadda ka yimid ay magaalooyinka soo galeen waxaan leeyahay hal la xidho xuduudihii weli waa la isku socdaa xuduudda Soomaaliland ay la leedahay wadamada kale waa la sheegay oo waa lagu dhawaaqay xalema habeen hore ahayd inay hirgasho weli wataalan way furanta low yacdin way furanta meel waliban way nagu furanta hadda waxaan kula talinayaa waan kula dardaarmayaa in diyaaradaha dibadda la joojiyo muddo kooban ilaa inta xaaladu wax kale iska bedelayso dhinaca kale Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo hadalkiisa sii wataa ayaa bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay inay qaataan kuna dhaqmaan awaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxaanu soo jeedinaa dadweynaha reer Soomaaliland wax leh waryaan la dhayalsanin digniinahan iyo howlahan iyo maaragtay ay soo jeedinayaan guddida waa in la hirgeliya dadku yaanay dhayalsan aan la dhayalsan inay sideeda u qaato xukuumadda na waxaan leeyahay duulimaadyada dibadda hala jooji halaynaga joojiyo bal ilaa muddo inta hawshan dhan u dhacso